waxbarashada caruurta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo waranayaa inay kor u kacday. Arrintani ayaa waxaa lala xiriirinayaa kadib markii waalidiintu ay caruurta geeyeen goobaha waxbarashada. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay wariyahayaga Samson Cabdikariin. Waxbarashada dadka gobolka Waqooyi Bari ayaa sare u kacday kadib markii qof kasta caruurtiisa uu geeyay goobaha waxbarashada. Horaan gobolada hore lama ay sinnaan jirin dhinaca tacliinta dhalinyarada gobolkani u dhalatay. Dhalinyarada ayaa waxay yihiin kuwa badan haatan oo aanan shaqo haynin marka laga reebo qaar yar oo fursad u helay shaqooyinka dowladda iyo kuwa kale ee ka shaqeeya xeryaha qaxootiga ee UNTA shaqaalaheeda ah. Dhalinyaro badan ayaa joogta, kuwaas oo waalidiintooda ay waxbarasho ka bixisay balse aan shaqo helin. Mudanaha laga soo doorto deegaan baarlamaaneedkani township ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka tirada badan ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale oo socdaal ku marayay iskuullada oo la xiraya goor dhow, ayaa waxaan weydiinay dowladdiisi asaga waxaa uga qorshaysan dhalinyarada shaqola'aanta ah iyo miciishada sare u kacday. Mushimaa Ducaale oo ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa. Dhalinyarada shaqola'aanta waa wax adduunka iyo waddanka Kenya markasa u jira. Waa isku daynaa dhalinyarada inay shaqaan u raadino, laakiin dhalinyarada waxaan rabnaa inay shaqaaya shaqsi u leeyihin self employmentka inay badi galaan. Shaqadan white collar jobka waa laga fiican yahay inay dhalinyarada ay dhalinyarada Soomaaliyeed soo degaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay rabaan inay shaqada gii la qoray inay ka bilaabaan 200,000. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma rabaan inay kiosk furtaan, inay kaba buraashaan ma rabaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan barno small micro businesska inay bartaan. Midda kale qootiga qaxooti Bari tagay mo qootigan dowladda Kenya iyo caalamka adduunka waa inay xarooyin loo dhiso, iskoolo loo dhiso, isbitaalo loo dhiso oo nabadgelyadooda la sugo. Kabacdi ayay weliba ayaga ay shaqsi ahaan u guurayaan. Dhalinyarada ka shaqeeya qaxootigana badi kollabo hadda dhalinyaro fara badan oo Kenyana u shaqeeyaan waddanka ka shaqeeyaan hay-adaha ku yaallaan waddanka Soomaaliya. Marka dhalinyarada horta badi waxay qaxootiga dhinaca kale u raacayaan. Wixii soo harana insha allahu kollabo shaqooyin waddankooda ay shaqo ka helayeen. Waxaan rabnaa laakiin inaan dadka u sheego qaxootiga dowladda Kenya kuma tala jirto, waa dowlad sharci ogol inaynta maanta looriyo qaaday basas ay dadku xareynayso. Marka fikraddaasaan rabaa inaan horta aan ka duwo waa fikraddan. Dowladda Kenya waxay rabtaa qaxootiga. Hadda dowladda Maraykanka waa la hadlayna, waxaa rabnaa dadka barki inay ay diasporada Maraykanka la aadiyo, Yurubta aan la hadalno, Kenyada ay la hadasho dowladda Soomaaliya, nabadgelyo la sugo, iskoolo iyo caafimaad iyo beerooyin iyo dhaqaalahooda in la dhiso. Waay nin rabin waddankiisa inuu ku noqdo ma jiro, laakiin waa inay si la sameeyo ay taa ku nabadgasho. Dadka gobolka ayaa aaminsan inay dareemi doonaan shaqola'aan aad u tiro badan marka ay guuraan qaxootiga, balse qaxootiga ayaa la sheegayaa inuusan goor dhow u ruqaansan karin ama u guuri karin, taas oo u baahan inay dadka si iskooda ku tagaan. Waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Garissa miciishada in ay sare kac ku imaaday, taas oo lagu eedeynaya dhaqaalaha iyo canshuur aad u tiro badan oo la qaado. Samson Cabdikariin, Universal TV, Garissa.